مصطفى مارتن اه مسيحي بقى اه مسواه مسلم ني ورد ددك سؤالها اسكو سوهات كام تشعلا شي ونكسن قولوا ما تايو امسا تشير باتايو مقال باتايو مسا مسلم باتايو هيه توق باتايو ورد ددك سؤالو اسكو سو بوت كام مدو ما تشعلا هو انقرتي قوف كون سوي راح الحيتا ويرو ناكسن مورد لكن سوال دو تقانايو ديموس مارتينو كيسو لا تقول كان لو جرا سواش وينو كلا غوينينا حاجه انه ما سوت حاجه انه ما سوت دتك او كلا عدي مارتين ما مسلم با مسوا مسيحي اه مركان بو كو دين كلا وحن كورون يوم قال باته ما مسيحي بات ما مسلم باته كو دين انا مركي وان كاجا جوابيا اه دي وان كاجا من نم باته من ناق باته وحا سو دون مقرس هي مركان ورت وحن دوني ان كو ير دب كو ير عليو هي ورت انا ملعامد قران قال لو درا malaamadeedu waxa la weeyay taas oo soo noqonayna way ugu jirtaa laakiin markii hore su'aashayda ka jawaab su'aal lagu ma dhaliyay ka daayay taayiga jawaab ha iyo maya anu horta waxa la nin muslima muslima ha waa kartaa taas waa jawaab aad waa in yar isoo may waa soo noqonaya macnaha adeemahaas iyo su'aalahaas way iyo lana malaamad xilligaad bilowday taas waan ka wada hadli doonaa ha ha ii raacda marka in muslimku in kastoo jiraan muslimiin fara badan oo de ilaahay ogol aaminsan haddana waxa jira dad fara badan oo taariikhda salaada laakiin muslimnimada laga ma saar culimada taa u deeyayna inay dhahaan qofka taariikhda salaadka muslimnimada leenkiisa uu ka baxay ama ka bixintaa ma sii gelayno bal haddii aad adigu muslim tahay ma tukataa goor ma kugu dambaysay salaada 20 sanood ka hor markii kugu dambaysay tukataa 20 sano goor bay soonkana soonka uliga ma soo uliga ma soo uliga noloshaadaba ilaahay buri ma soo بل واحد كي قبت سي سامارتنو مسو من وانا دوكت هي انه ان كم هي تير كم تير كم مسلمين او الهي القران كسو كليه او حتى او شيغيو ان قران سونك او يي وحسو وحسو جيرنا وحسو ولا سعود اركان الاسلام ولا لا سعود سي ولا سان هو دمشتر سونك يي سكدي وحا ولا سعود لكن ولي ما سومين ولي غير مسوم صلاتنا ما حد تري صلاه دوات تكدي goor ma kugu dambeysay salaad kooda wallahi salaadan si sax ah u tukado istaba socota mala 20 sanood ka hor baahay iyaduna okay waliga ma da soomin laakiin salaadda wadu waa tan ay sanad waliga ma soomin salaadan 20 sanood laakiin mar mar waxa jirta qoladan ganacsatada markay misaasiga gala ee maartay inaan la galo oo aan la si tukado laakiin si taxana ma tukato mana waa dhuruf baakeenay sadadkii la socdo ma galaadna waa la gashay ana waa la galaa waan kartay ah laakiin si tukato joogo shanta sanad baan tukaday wallahi aan galay bariga waxa jiraan waxna daaha bariga aan burca joogay si wanaagsan barigaasan xogaa si xiriira u tukatay oo burca ma taam mal xaqda dhigan jirna ha in ilaahay adoomidiisa wuxuu markaasi markuu la hadlayo labiya dadiga wuxuu yiraahdaa markaad gogosha iswaydaarsanaysan waa inuu hayn daab jiraa ama xari haye meher markaasi in inuu jiro haye meher la aan yaanan arintaas la sameeynin in balse waxa jira dad fara badan oo arintaas ka boodo iyagu de maxay uga boodeen waxa uga boodayaan de meherka ba igoon jirin ba laga yaaba inuu marka qofku hami galo in marka adigu dhalinyarnimada hawsha ma soo dabaalatay hawshu waa maxay tahay hawsha waxaan ka hadlayaa de labiya dad ka dhaxeysa labiya dad ma wasmaad ka hadlaysa in waxaan ka hadlayaa dad si kala oo dumar iyo rag markay kulmayaan dhalinyarnimadaad adigu adigoon manaag ma u galmootay ma dhabtay maxaad ka wadaa waxaan ka wadaa hadan hadalka si kale kuugu jiray ma saaxiibtay ma wastay ma hadalka hadan si kale oo si wanaagsan sumeel been u soconaay adigu qof dumara oo angiyanka agayanka laakiin uusan meherku haynin ma la galmood ha si wanaagsan okay takale in waxa jira waxyaab fara badan waxa jira in si lamida wali waxaanu ka hadlayna xaraantii halashay oo ilaahay dadka uga digay oo yiri haddii isticmaashaan dhibaato kala kulmaysa waxa kamida manduuriyo waxaanaag dowkaad wax waxna waa practical waxna waxa kutubta ay ku qoran si wanaagsan anigu sinayo khamri dacyo waxaan horta adduunka soo sameeyay ma jiro waa ku soo wada laakiin inaan waxaan rabaa aan laakiin haddii leedahay quraan bay ku taal iyo kutub halka ay ku taal waa story waxaan su'aasha dadku kuma wada dhaqmo waa ku soo wada halka faan sinaysan iyo qofaan wax sameeyay ma jiro waa ku soo wada haga dulboodin waxa hadalka waan soo wada waxaan ku jiraa su'aal baro kutub aan la galeysa iyo waxaan u galeynaa waxaan u baahanahay in waxa jira waxyaabo
in laga laga sim laga siman yahay oo dadku iyagoo looga digay wax jira xikmad tiraado waliba ingiriisa waa raay ku waxa laga digay waa ku soo wadaay sigaarka laga digay oo khabriga laga digay oo naaga laga digay oo hays eegina laga digay intaana waa la wada sameeyaa waa ku soo wadaaba gowdhade adna waad samaysaan anoo waanu sameeynaa hadii habeen waa ku dhabay marka wixii laga digay iyo waxa suuqa yaala isma laha waa kala saarina laakiin hal mid baa jirta waa ku soo wadaayo waxa laga digay waxa jirta xikmad tiraada aadamuhu sidiisa wuxuu jecel yahay wuxuu loo diido aadamuhu sidiisaba muxuu jecel yahay wixii la yiraahdo taabanin haddaan isku soo dhacno ha marka ku soo wadaa in maxaa lagu diidaa adiga samaysaa waxa xanta iyo beenta iyo waxaas kale ilaahay waa ku darsa hore u soco may ku dari maayo halka dhaaf maayo gabadh dhaadu ku daawanaysa way ka soconaynaa marka in khamrida ku soo noqonaynaa in iyo maandooriyaha waad isticmaashana loo shaada si waan kartay waa ka gudbayna waliba ay enjoyed maaha maad isticmaashi maaha qofba qofba markuu khamriga cabay amba maandooriye sameeyey wareero oo madaxu xanuuno dhexdhacay oo balaayo ku dhacday moogta anagoo anagoo dalxiisa anagoo diyaarada kursan anagoo ganacsi ku jirna anagoo hawaii joogna anagoo jaban joogna ayaanu dee waxaan ku raacaysan jirnay cabideedii iyo isticmaalkeedii waxaan wax dhibana ma aha waxay ku xidhantay dookhaagiyo marka loo fiiriyo adiga marka saad u aragtid wey aan kala saarno markaa leedahay dhib ma laha dadba dhib ku tahay laakiin adiga markii lagu fiiriyo marka adiga markii lagu fiiriyo dhib kuma waynu ka soconayna waxay dhib ku hayso maxay naga galay dee waxay dhib ku hayso adduunka waxaa la yidhahdaa waa soo midig iyo bidix maa gacmo dee nina midig buu noqon karaa nina bidix buu noqon karaa ado dhib kuguma hayso martin ahaan waa kula gaa wax dhib kuma hayso waxaa la yidhahdaa martinow koriinka markay caruurta yaryihiin waxaa inta badan ugu wacan inuu qofku saxada ama jidka toosan ka leexdo waa markuu waayaa la yidhaahdaa waalid soo barbaariya ama tarbiyada iyo waxaa bara adigu markaad yarayd malcaamada ama dugsiga ma soo dhigatay waalidkaa ma la soo nooleyd intaad yarayd qur-aankana ma soo baratay ani horta waa su-aal wanaagsan su-aashii muslimiinta dadka kugu noqonaya anigu qur-aanka anigu oo yar baan galay haye loox baan haysan jiray dabeedna waxoogaa malmalna waan lahaa iyo khad si wanaagsan waxaa noo dhigi jiray macalin ismaaciil maasha allah waxaana dadkii subxiska iyo ku wanaagsanaa xilligaa qur-aanka waliba ku haysan jiray haye waliba aayadahan aad u jeclay manaha qur-aanka si wanaagsan u akrin jiray walfajri walayaalan cashri haye oo subxi sahaydiyo sax casr magaranaysa walcasri ina linsaana lafays khusri haye aayadahan aad u jeclaa xagga maarata xidigaha iyo adduunka kahadli jiray dadkii qur-aanka ku qiiroon jiray ee qisaaska jeclaaban ahaa haye weliba waxaan jeclaa qisooyinkii nebi nuux iyo cali bin abudaalib iyo cismaan bin cafaan iyo khadiija bint khuweyliyo yacni waa qiiroon jiray haye marka rabadaan soo gashan dadkii waxaanaa dhegaysan jiray wacdiga wadaadada si wanaagsan horta markaa xaggaa qiiradu weligay allahiba anagagama maqnayn oo xagga qur-aanka iyo dee jacaylkiisa weligay way gu jirto maxaa ku bedelay marka dee ma bedel maanaa bedelmayba sodiga yii qur-aan ma akriyo ma soomo waarmay u kaada laakiin waxaa ii dheeraa aniga haddana jacaylka baa ii dheeraa oo dhinacan kalena xaggii haweenka iyo xaggii cayaaraha iyo xaggii kaftanka ayaan ahaa oo ku riwaayo bal habeenka geli jiray xaggana waxyoogaa shukaansiga balwadihuna way noo dheeraay marka anagu mujtamac baanu ku noolayn magaranaysaa burcal layihaahdo wada socda oo keeda qaadka cuna iyo keeda dhilaysta iyo keeda sigaarka cabay keeda khamriga cabay wadaadkii wuxuu dee ummaddii baan ku dhex jirnay wax baasoo isa soocayo lahaa kanaa kufri iyo kanaa fadwa haysataa may jirin waddankuna sidaasuu iskaba ahaaba wadankeenu wuu ladnaa oo khamriga waynu soo saari jirna oo warshadii mareerhi baa soo saari jirtay sigaarka galeedhiyo waxaynu soo saari jirna cuntaynu dhoofi jirna markaa barwaaqa soor baanaba la kulmay markaa mustafa dee waxaan ilaahay abuuray wada raaxadaanbu la kulmay maalin walba dhinacun buu ka gelayay laakiin mana aha waa muslim ma iyo gaal iyo waxaan laysma weydiiyo martin hadda waxaa ii sheegtay yaraantaadii inaad ahayd qof qur-aanka macnaha akrintiisa aad iyo aad kaas aha heesidiisa maa akrintiisa dema heestiisa qur-aankuna kama maqnayn heesaayo adinyaa bilaal markuu luqeynayay allahcod ahaanu laakiin waxaan kala saarayna kama marnayn eeg walaalheestu walaal kalimadankaa soxo kalimadaas kelimada markii af soomaali noqoto kelimada hees la yidhaahdo akrinta qur-aanka ma hoos timaado fankii sugaantana si fiican baad u taqaanaa marka qur-aanka waxaa la yidhahdaa akris abkaad u akrin jirtayba ayaa aad u wanaagsanay waan gartay hawas la garanay marka la yidhahdo de martin wuxuu ahaa nin qur-aankana si wanaagsan u akriya nin si wanaagsan u jecel
oo dhegaysta maxaa la yidhahda xadiisyada iyo marka bisha ramadaan ee barakaysan lagu jiro, haddana marka la yidhaahdo martikan kale waa nin wax kasta oo dee bini-aadamka la yidhaaha taabanina soo wada taabtay, sidee isku qabanayaan walaal? Bal arrinta iga dhaadhay. Waxaan xasuustaa beriga yaree naloo dhigay iqra bismi rabbika alaa ayadii ugu horreysay kusoo degtay nabi maxamed, yacni ilma igu soo dhici jirta sax dagaalkii uxud iyo dagaalkii badri markaan asxaabtii xamse markiiyani waan ooyi jiray, waa qiiroon jiray. Marka waxyaaba badan baa noo dheeraa annaga xagga qur-aanka. Waxaan xasuustaa maalmaha ka mid a ingiriiso anagoo caruura waxaa loo dhigay aayadii la oran jiray qul yaa ayyuhal kaafiruun laa tacbudu maa tacbudu walaa antum caabudu maa cabudtum walaa lakum diinukum waliya diin. Inkastoo dhamaystiray waa haafhaaf weye, waxba lama dhamaystire. Dabadeedna beriga waxay isla ogaadeenkii habar yuunista ayaa shuhawdka isku dilay. Anigu qur-aanka beriga waxaan u haystay dadkan de waxa weeyaan aayadu anagu diintiina ma haysano taayada ma haysto waxaankaas ilaahay wuxuu ka dhigay qoloyinkan isdilaya ay yihiin habar yuunis iyo ogaadeen. Marka waxaa jiray waxyaaba badan caruurnimadeed aanu ka dhuuxi jirnay magaraasa qur-aanka. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamida gabadh busaad looran jiro nacnacyoo chokolaad aan kasoo qaadan jiray ayaa show la furay la maalintaanu nacnacyo doontay. maalintan waxaa naloo dhigay tabad ilaahabi ilaahab ma garanaysa gabadhii nabi maxamed iyo soo sheegtay asxaabtii dhibaatada u geysan jirtayla kulmo busaado nacshoo la furay mid doolaal qaba loola jiro furo markaasaan ku ama nacnaciisiyo waaba soo horgeeta ilaahay wuxuu iga dhigay inay xamaalatulxadabi ay noqotay si wanaagsan. Marka waxa weyan qur-aanku had iyo jeer kama maqnayn noloshayada. Waxaan xasuustaa maalin naloo dhigi jiray nimankii reer binu israiil nabi nuux martida u ahaaye geyda ahaa nabiyulaahi luud nabiyulaahi luud aanan weligeyba maqal. Marka caruurta hadiya jeer xiisay u qabto markuu macalinku nooga sheekeeyo waxaan rabay inaan sii ogaano waxa meesha ka dhacay adeer haa maxay sameeyeen nimanku waan sii su-aali jirnay haye. Marka anagu markii aanu dhegaysan jirnay qur-aankii dee wax kastaa laga dhegaysan jiray dadka khamriga cabalo qur-aankan ku baranay dadka sinaysta qur-aankan ku baranay dee ukaadi wixii oo dhan qur-aankii iyo noloshii iyo dadkii way wada socdeen ma garatay. Marka caruurnimada nagu saasan idinku waxaa la korteen argagixisay waxaan la garanaylaakiin mid baan isku qaban lahaa adoo raalliya waxaa isku qaban lahaa habkaad wax u sharaxaysid eed leedahay waxaan kusoo barbaarnay tarbiye wanaagsan goob deegaana oo culimmada la ixtiraamo kaale araga qur-aankan soo bartay haddana baddaad ku jirtid dee sidee maxaa isdiidan marka ii kala saar waxay isqaban jireen goormaad macnaha qar ka dhacday subaxnimo falaawar maartay wax dilaacsaday oo baal dahab u eg goormaad qar ka dhacday markaad deukaad qarba kama dhicin adayga tuuraye kaa tuuri maayo adaa iska tuuray iwad waxaan ka wadaa noloshu way xiise badan tahay sax miyaad xamar kismaayo ku nooleyn soo arkay labadaba miyaad wixii hable ee batuula oktoobar xirsiyo cabdiye siciide miyaan wixii caashaq kugu abuurin dee caashaqu calaamadule dee calaamadu waa kuwan aanu aragnay calaamaduhu leeyahy laakiin dee calaamadu waa dhanka cadaabta ma hayna ordaa kuu sheego anigu haddaan nahay reer sheekh saxaaq orta badankaygu cadaabtaabana lagu sheegay maorta dhegeyso qayb idinkeyda ka mid a iyagoo dhan ma la dhihi karo waa kaa diiday aan badankooda xaggaaswaa kaa diiday adigu haddaad qabiilka ka tirsan tahay qabiilkao dhan lama calaamadayn karo orta adigulaakiin aan kuu sheega kaa soco orta qoladiina reer xamarka idiin sheegaya hadda jannadii idinkaa buuxiyey yuno waay waxaa u buuxiseen because way iswada qarxiseen okay sugde jannadii yaa u badan maanta waxaa u badan dadkiis qarxiyey ugu dhamaystiraya horta dhegeyso isaaq meeshan uma socdaba imika wareeya dhegeyso mid baan kaasa isaaq horta meeshan uma socdaba mid baan kaasa horta dhegeyso soo maad maqal isaaqna way goosteen maya mid jannadana xitaa idinla geli mayno mid baan kumid baan ku hayaa adigu shaksi baa tahay qoyskaa reer sheekh isxaaqna ma mateshid adaan kuu sheegaya adigu iska hadal naftaada ka hadal de anu sabay ku warrama marka aan ka socon waxaa jira dhaqan yaroo soomaalida dadka qaarkood ay ku dhaqmaan oo qofka markii ay yaro arkaan inuu seegseeg waxyaaba qaarkood oo ka noqdo way gacan bidixeeyaan oo iyagu waxay ka wadaan qofka hadday arkaan inuu salaada tukanaynin ama uusan soomaynin qaar baa la ficiltama qaarna waa dad wanaagsan oo qofka way wacdiyaan oo wanaag bay u sheegaan qodna wayba sii takooraan oo waxay ka dhigaan qof dee adduunkaba aan waxba u oolin marka dadka noocaas oo kale soomaalida markay dhaqankaaga arkeen ma la kulantay miyay ku tagooreen maxay kugu yidhaahdaan marka la sheekaysatid hadalla qalafsa may kugu dhahaan waxaa kaloo ii raacda taasi ma kugu dhalisa inaad mar dambe israahid alayla dhankaasi masiixiyiintaad may orda dee anigu wax takooro aan la kulmay ma jirto takoorna dee eeg anigoo kale takoor maba arki karaba sabab
sabab waxaan arkaa jir nin Soomaaliya nin muslim nin dhaqanka haysta nin aqoonyahana nin suugaanyahana de wax dhaqan uu lagu cadaadiyo meesha horta yala meesha ma jirto si wanaagsan dadkan aad leedahay masiixigana aan ku sheegay horta Soomaalidu sideedaba dad gaala noqdaan ma aha horta dhigis waxna waa ruuxna waa been ma noqon karaan maba noqdaan ba qofka ku yahay nin Soomaaliya gaaloobay waa been 99% waddankan maanta joogno 100% gaalada xitaa muslim noqota dadka muslimiintu maba gaaloobaan ba marka way iska tuhun de laakiin qof soo taagan oo dhahayo martino anoo hebel hebel waxaan ahay masiixi waa iska Soomaali iska xanaaqdo dad kale waalaysa way jirtaa laakiin Soomaali sideedaba dad gaalowda maba waa dad iimaankooda ku filan yahay dadkan waxa la aaminsan marka dadka waddankii jooga waxa aaminsan ninka hadduu qurbaha soo galo wuxuu ogaa lacag yar helo oo wuxuu ogaa tacliin bartay oo diinti ka baxay diintan cid ku dirqaysan ka baxdana Mareykanka ma joogto sax Mareykanka waxa uu suurtagelin yahay dhaqankaaga iyo waxaaga la timi aad haysato muslimiintu waddankan waa ka powerful marka wax lacag oo lagu helaana ma jiro oo maartay dad muslimka cid wax kugu fulaysa dad Soomaalida inaad gaalowdana ma jiraan iyagii baan toodi haysan marka waxaas oo dhan way iska mal awaal weeyaan laakiin Martin magaca Martin sidoo kugu baxay niyo horta aniga bergay yaraa waxaan daawan jiray filimada 1972 filimka ugu horeeyay daawada James Bond baan daawan jiray 1972 filimada daawan jiray waxaan wuxuu gay good and bad and the ugly sax a few more dollars marka aniga waxaan dadkii gaalada iska jeclaa dhaqankooda sidoodaba ay dhaqan kan ku sheegay dabey labiska iyo tayga la xidhayo waxaas ka wadaa diiniintooda maahay maaha kelimadii ahayd qof kasta wuxuu ka mid noqonaya qoomku jecel yahay maaha waa anaga jecel waxba kama mid noqonay oo kaadi de macnaha qofka ee imika gaalada sheegisa dhaqtarkayga ku jira lawyerkayga ku jira ma ku diidanay taas dadka scientist ba ku jira dad la nici kara maaha wadadan jecel lay weey horta dhigayso dadan jecel oo saaxiib la nahay oo jaar la nahay ninka kulada gaalada nac waa nin waalan inaan cid maaha meesha laga hadlayo kelimadan kala saarkaaga ku jira laakiin kelimadan kala saarna gabadhaadu dhaqtarka hadday ku muushad ay u kaadu kaade gabadha ka wanaagsan sawir hadalkaan diidanayda qalloocisay ma qalloocinay waxaad qalloocinaysaa kelimada waxa lagu yiri qofka maaha naceeb iyo jacayl maaha waxa la yiri qofka shabaha ee iska dhiga ee dhaqankooda iyo qaabkooda iyo wuxuuda sameeyay qofkaas oo iyo qiyaaba la noqonaya yaani naceebka iyo hagelinin waayo siyaasha aad ku celiyaa mad kala ku saxaya diinta islaamkaaba ogolba jeerka in la ixtiraamo waliba qof lagu ciqaabaa jeerka dartiisii marka taas kala saarna ku socdo aad aan isku soo laa anigu baraka yaraa filimadan daawo waana jeclaa dhaqanka gaalada waan jeclaa inaan wax barto inaan labisto waxyaabaha soo dhawaa qayb aniga nolosheyda deerta dhigis inaan Soomaaliya ka dhoofo Mareykan tagana oo Ingiriisiga barto oo wax soo barto wadankayga wax tar waxyaabaha waligaa ku dhisnaa iyo hayaahay anigu waligaa gaalada ma nicinba sax kowdi marka su'aashaas waa jawaabta marka sababta lagu bixiyay maana maadaama aad filmanta jecleedun ba Martin la yiri Martin anigaas adigu horta taariikh badan uu leeyahay magaca Martin sax waxa jiray gabadh cadaan oo baris naqaan oo saaxiib ahayn ayaa aniga magaca ay la jeclaatay oo kula jeclaatay ayay kadibna maxaa dhacay anoo ka gudubay marka ma Mustafa ay karaysatay marka ma yadda Mustafa ma bay karaysanay waxay ila jeclaatay magaca ma jirto qofka aad magac la jeclaatay maxamed taas bilaad ugu dambeysa la jeclaan kara dadna magaci waa ka helay markii markaba isku kay qabo markaan iskay baraysa maxay dhahaysaa anigu ah hebel maalka anigu aan jeclaan karo anigu magacaygu waxa la yiraa Cabdiraxmaan Xuseen Furre furna nais way iska daa marka furna waa nais kala iska bedesh magac Mareykan iska la baxay hawad ma waa taas ka tan doonaay adu bal skyber marka maxaa la dhahaysaa dawrta waxa ku xiran ma skyber adu raaliya dawrta waxa ku xiran tahay imiko kale dadka qaar waxay weeyeen Mustafa Martin qaar Martin Maxamed ha haye laakiin aniga magaca hooyaday bixisay waa Mustafa aba Ibrahim haye ar Mustafa Ibrahim Arbal wala de marka maxaa u door buraysa Mustafa Martin magaca kale way jiraan dadka yaraa waxa la yiraahdo jiray Mustafa Sanay Sanay ha aan karto waa nais taas waa nais haye marka magacaas la way jiraa marka qofkii taariikhda hore ee saaxiibka ahayd wuxuu oranayaa waa Mustafa Sanay iska waran oo taariikh hore ka hadlaya qofkii magalada saaxiibka ay bartay Mustafa Martin marka qurbahaana dadkii dewkaadi qurbahaana dadkii oo dhameey magacyo gaar ah wartaan waa sidii riwaayadaha oo gobolada waa bari magalada ku metelaysa filsa magalada harawe ku metelaysa haboon marka dadkana way wada metelayaan kowdi marka su'aalahan qayaxan nimada isoo xasma Martin oo Mustafa Mustafa Martin waxa uu tiri
waxa dhacday qiso la yaab leh dad waxa la socotay ganacsataa oo dee asxaabaatiino ganacsi naga dhexeeya kadibna waxaa la gaaray xilligii salaada masaajidkeeda waa gasheen adu maxaa tukanaysa baa tukatay ntay fahansii bcaus ina qushuucii iyo tarbiyadii iyo qaabkii iyo wixii maxaase waorta ganacsata tukanaysa haddaad rabto intooda waa iska waa shuqulkii shaari shaarida iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa iskaashiga xagga dhaqaalaha garta taas iyagu marka midwadnagu socely aaminun halagu moodo marka nimanka meesha la galay nimanaan wada aqaana ahaynoo aamin isu wada tusaya dadka deana waxaan isli maxaa kaa rabiaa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 
سبحانك يا عظيم. وكون ليش تاك تاكني اي والله عقبك يا معني ان وارك صار غير غير تكلم واحد جرت ان مارتن ولا بشقه واحد جرت الصوماليدو حد اي او غلان مغا ايغو اوك انو سن مال لهين هيا ما عم بقول غلان ولي بقى قاركود مغا كما هلانه marka dambe ayagoo baabaay oo balan balay ma meelaha lagu arka labada shaqo waxa weeye waa fanka iyo wariyeynimadu fanka iyo wariyeynimadu dadku waxay u galaan inay magac ka sameeyaan laakiin maal mala laakiin waxa jirta shaqo kale oo hada soo baxday oo iyada maal laga sameeyo wala maal de haaran laga sameeyo badan waa siyaasinimada siyaasinimada laakiin waxa kula ran saasay tahay dad baa magac ka raadiyo waar adigu markii aan soo ku soo yaraa de baaray maalkaagu muxuma oo jeebkaagu ma liito laakiin ma magac raadis baad ma kan madaxweynaha isku sharxi jirtay bal iga dhiga dabage iyo horta madaxweynaha waxa ay badan bay ku kalifay aniga sidaadaba sidaadaba haye lacagna anuu kamar madaxweynaha haye lacag sidoo ma laakiin magac baad ka raadinay magac lama lagu barto ila martin ninkaas saaray magac lama yahay anigu magac aan ku dhashay ba sawir aad tanu nin saaqana وتانو قبيلات وفريا ان هذا الكبيامي وحن كفريا قبيلات الصومالي اسكو ديليسو سي كلالو دغيا سيدو ديغلاي ما عندو تورتا نيمان با لا شيكستو وحن كو وريا ان دغيستا سيده كلي الصومالي كو هشين كرتا ام با اك دين با لوغو ايغي دقم با لوغو ايغي اقوم با لوغو ايغي الصومالي هشين كروي علامه الصومالي ام باي كحشون كرتا ام باي هشين كرتا كو هشين كرتا ما حي نكون كرتا ام باي ودا قيبسن كرتا صح waxaan ku leenahay hadii dawladnimadeena ku masaalo bari bari ha te bari deey ka horta ku dhameystay haye bari horta waxyaabo ku fiican tahay waxaan bartanka ka jeexan tahay oo xaq cadaaladda way siman tahay waana salki nabad waa lagu fariista qurxina ma jirtin amba qaabnima jirtin hadaan qofku bari lahayn tabadadna waxa dhacday Soomaalida waxay tiri barida qaybteeda baan la go'ayna qolo khaatmiga yahaydan waxay wal barida salka igana la gooyna tabadna waxay ila lixdankii baan anagu baridan qayb ka midna qorno anagu barida intayd waa goosanayna haye haweenku waxay taageen baridan waxaan rabnaa anagu 100% sadan saami qayb sagayay sax allah yarahmi cali khareef wuxuu dhintay isagoo la barid la wada leeyahay goor baana ayaanu baana sax ummad maanta waxay taagantay ummadii Soomaali waxay taagantahay bari aynu wada leenahay aynu wada sameysano sax horta waxyaabaha kaliya maanta ay Soomaali ku heshiin karto qaabka dawladnimada loo dhigo qaab bariyeed ayaan sidoo kale ku heshiin karta marka aniga fikirkaygu guud ahaan ba uu ka duwan madaxweynayaashii sida u dhaqmaan ba marka taas ay kugu kaliftayna madaxweynaha oo isku sharaxay ah waa qayb kamid ah in hamigaas wali ma kugu jira mise waa ka baabay hamigaas wali ma kugu jira goor hadda waa doorasho jirtay maxaltiga weys niyo dhowr arimood buu u tagi waayay horta xilligan xilli saxa oo doorasho laga qayb qaadan karayo maaha garta waa xilli daarood iyo haweey meesha isku haystaan anama jilay reer tartamaya inaan dhex galo sax
nin umada Soomaali doonayay isu keeno bar ilaa galbeed ayaan ahay nimanka xilligooda uu dhacay xitaa kii guuleystay wadanka maamuli karimo waa reero dhacay kowde Soomaali sida qasacada caanabuura reeraan waa reero dhacay waxbana ma keeni karaan lixda sanadood ayay madaxweyneyaashii siyaasadda isku bedelayeen dalku maanta wuxuu baahanyahay madaxweyne reer shaxsaaq uu baahanyahay gobolada qoyakii oo midaya umada Soomaaliyeed waa gartay waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdaa waxa jirta sugaan Soomaali waxa jiraada in dumarkuna baraaraha ka sheekeeyaan ragguna jabkii buu ka sheekeeyaan ragguna jabkii haye inde waxa kala Soomaali u tiraada dhalinyarinta oodka booday tala ka boodaa war waa soo dhalinyaradeenaysay war dhalinyaranimadaadu wax badan baad soo qastay aad iyo aad waxyaaba aad ka shalayso ood leedahay alla ilaaha waad ku khaldanayd ood leedahay alla ya tooba ma jirtaa niyo may wallahi waxaad samaysoo dhan waxbaba badankood maba xasuustaba seed waxsdan waxaad soo samaysay falal la yaab okay waxaan haddii aan wax ka xumaan lahaa waxaan ka xumaan lahaa waxaan wax taban lahaa waxaan taban lahaa raaxad iyo rabo inaan gaaro ya ilaahay igu wada sin mooyaane ya intaasun baan maartay marmar isku yaraa canaanta mooyaane waxaa jiray waayo waxaan jecelay inaan socdaalo inaan gobolada dunida wareego madax noqdo dadku maartay soo dhaweeyaan dadku ii heesaan ya waan gartay waxaa jira yacni waxaan la nimcada adduunka taalla ka gaarideedii ayaa igu adkaatay mararka qaar waxaa jirta nin buu Soomaaliyeed oo hadda magaciisa sheegay nin baan lahayn tudac ka soo qaadanaya kelimaduu yiri maruu markaa warkaas wuxuu dareensanaa intu waayuhu la tegey waayuhu intuu la tegey in waajibaadkii laga rabay gudan waaye tudacyada waxaa ka mid ahaa sidii bahalkii bridge ka dhacay ilaahay ballankii barqaan kacay ilaahay ballankii barqaan kacay baraarugay goor la soo baxay baraarugayna goor la soo kacay marka adigu markii saasoo kale ay kugu dhacday bal ka sheekaytii kugu yaa ka badnayd habeenaad intaad simbir raxatay si fiican intaad u simbir raxatay wax kastaad qastay oo cabtood cuntay oo liqday markaasaad meel masiibaa kasoo dhex kacday bal igey halka igey ii sabar ii sabar may habeenada kamid oo intaad simbir raxatay waxaad igu tiri mogta adduunka waxaan caafiye ma jirto taa mid u dhow baan kuu sheegayaa waagaan horta anigu adduunka raaxo badan baan soo qaatay gartay laakiin markaad ka dhacan karaa bankar baan early stage noqday millions baan sameeyey ilaa Japan ilaa Australia ilaa South Africa ilaa Rwanda dalal badan baan adduunka maray Caribbean-ka ka shaqeyn jiray Bahamas iyo St. Martin iyo Bonaire iyo Curaçao dhulaan xitaa askar bal ahayn oo tumasho loogu talagalay berigii 1991 kii ciidamadii maraakiibta xaggeegu soo mari jirtay marka horta anigu ilaahay qof uu naxariistay ifka wax badan ku siiyay ayaan ahaa waa ilaahay kuu nicmeeyay waa sidaa ka shukri dayayda waa ku shukri waa ku shukri soo badiyaa waan gartay niyo wax darxumo oo noloshayda aan ka cawdo runtii ta igu weynay haddaan mid may darxumo maaha waa marinta adduunyada intay ku qaaday waxaa jirta waxa la yiraahdaa aadamaha markay namacaystaan ee Pakistan way kibreen markay xanuun iyo duruufna way calaalaan marka waxaan ka rabaa inta ilaahay nimco ku siiyay oo damaashaaday oo simir raxatay balaarowihe goola sab orto waru ilaahay barankii barqaan kaay orto bari baan dhiiri galaw si xun u xambaarowda haye oo maaratay dhowr iyo toban guri aan lahaa leegala wareegay dhaqaale darro xun nagu dhacday xawluhu xanuunna uu igu dhacay oo maartay baal leedo reflux oo tacar oo kale ah afar bilood maartay haysay marka marxalado adag way soo mareen laakiin markaas cashar muqaad deha ayaamaha waa tukaday oo masaajidka waa tagtay laakiin de wixii markay ka baxdo halkaygii uun waxaan maqli jiray soomaali wax kuma tukaha wax ka nasiib badan ma jiro haddana wuxuu ku calfado uusan lahayn de ilahay waaba kuu digo kuu barwaaqay mar buu doog ku geeyay marna wuu ku dacareeyey markuu ku dacareynayay wuxuu ku rabay inaad wax ku noqotid laa maalmood baad tukatigidmana waad ku noqotid maalmaha waxba igama tegin xadhigga ilaahay si fiican iyadu hays markuu xanuunku ku qabsado wallahi ni astaami ilaahay sheega weeye ku soco lacagtu kaa baxdo islaantaada ku nacdo caruurta ku ifaan de horta meel kala tagta ma jiro xadhigga ilaahay laakiin dib ku ka taagaya anigoo kale markii wixii ga go'aan lacagta dib u helo quruxdii iyo flowerkii iyo hawshii bilaabanto de kibi ma yihiin
أديني إن الله محارك تقول لا أخرين أدون عبادة أي أرتج إيه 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 تاسوا كمد نجويني وحن كهربا هذا وينه وين وحن ربا مركز سنبر حاتيني ومشت كسكر عادي مركز ومركز لو مسيب ذي لايو كنت سوق كنت صي إلى هي وكلية هي نان معذا هي نان معناها كادق نيش شلة واحد هيد ما أنت نستن كادق نيه نو كوا أنا قاعدي واحد كهربا مالن كلو تاسوا مركز ذي لو تسع معجزة عجيبة واحد استا مالن كلو أنت بيها كلولي وحوض الغذاء مارس أتبيل كسر كسر حتوست ماي هذا سير أعوذ بالله من الشيطان ما حقك يا هذا واحد كشيء كان يسا كوعة كوعة واحد لورنتشري شيء دامن لورنتشري كوعة كسيف يعني كوعينك ما رأيك كوعات رأديش ها كوعين راديو أنت واحد رفتك استيب هذا ممكن تدك أنت بدن بالوده عليه واحد كده حلي ما نكود ودور صامه ومش أي جوجان قبل كور عيسن كور قبيم ما حقك قول عاي يا ده وحوي قصب وحوي غف كاسم واسبدلي يا سوما ده مركز سرّا مركز اسبدشين ماشي لك سكاري